sukani xusuus iyo godad dayran weeyaan nabar aadamka soo dabadeed afuufiyo doog hoose weeyaan marka halkaasay dadna sheeko barka ka bilaabaysaayo sheekadanta waxay ugu dhaliyo dheba sheekada wala sheegi karay laakiin maanta ahaanun baa magaraata inaan doob ah oo kacay ayaa doof la saxan tegay daa-uud baa la odhan jiray wuxuu helay da-diisii dadkii uu la noolaa kii ugu dun fiicnayd dalays baa la odhan jiray damac guur la soo qaad doob dheerna wada gale sheekooyin duurtula kolbahda la daahdaar la daliili maahmaah marba duluucda sheekada horey loogu sii diro ujeedada la daalici waxay tidhi dantaa hadal aan isdooran wiyo waxay tidhi dadnimadiyo dookhiyo kalgacalkaba isku diidi miyne maxaa dunya haysaa way la baayaxdan wuxuu yidhi dalaysay dugsigaan dhigtaa weli dunyana warkee dhaaf waxay tidhi wardaawi adoon haynin dunyada duurdoonkan aatahay maxaad uga dan leedahay ya waxay tidhi wardaawi adoon haynin dunyada duurdoonkan aatahay maxaad uga dan leedahay waxaan dunyo maal iyo dollar iyo aan hayn lacag sahab meel ka soo gelin nabadayahan kaydwa daa-uud waxbaa helay dooq waa halkiisii damac baa hor yaalo dayr aada u adag iyo derbi baase kaga xidan waa markay u daran tahay maxaad ma garanaysaa aad u baahan tahayo waa dhibaatay mogta ya waa markay u daran tahay daa-uud wuxuu go-aansaday inuu nooli daydayo dooni uu ku raaco dal shisheeye ugu baay nin baa dollar siiyo ku dardaarmin dabadee doorku wax soo helo inuu diinka soo gudo qurbuhu ninkii degay tahriibtani waxba dhibaato waxa keenaya oo waxa soo meedhan ma aha wuxuu galay dadaal weyn dar alle markuu helay wuxuu doonayo idil ayuu maali soo degay guri daara buu dhisay inta lagu dekeeyo inta lagu dangiisado inta daahya lagu suxo darbiyada xareeraha inta daabac lagu dhigo inta ubax la daawado idinkooda wada dalab soo buuxi daarta inantii dalay soo suuq laga dukaansado dariiqiisa loo maro iska daansho socotuu daa-uud soo baxay daymada is-aragii dareen lama filaan iyo sidmo farax u sabab yahay labaduba dubaaxiyey ilmadaa da-ay soo dareeraysa dhabanada dadku waxay isleeyihiin majin baa darderay oo midhaa waa la duursaday wuxuu yidhi dalaysay waxaan aada la dala seef ugu durani waa maxay dabaylaha xagaagiyo malaha waa duruufaa waxay tidhi wardaawi badig soo saraatay wuxuu yidhi dalaysay sownigii daraadaa dugsigiiba ula tahay intaa irkule waxay iqtibaamaysaa gabadhu markii dee in badan ay iska joogtay isbedel meeshuna ay afra ka tahay kuna isbedel baa ku imanaya isagiina meelahaas buu ka yimid oo duu yar naxsan yahay marka xaggaa duruufaha isbedel baa yimid meeshii kala duwan dabeylaha xagaagiyo malaha waa duruufaha waxay tidhi wardaa-uud nadictor saraata wuxuu yidhi dalaysay soonigii daraadaa dugsigiiba uga baxay arartaasi dabadeed wuxuu yidhi dadaal bixi guushan maanta kuu dagan marnayay ku dacalmaya waan ku doonayaa yidhi durba waa yahay geed damal hooweyn oo halkaa duleedka ah duqaydii labada dhinac doonyasta galab inantii dalaysiya laysu guuri daa-uud waa nin duunyo haystee lagu soo dargabadhay ibna dabacsanaanti duldullaanka laafyaha sida ubad la daadihin inantii dalaysnayd loo soo dalaandegay daartii la soo gudo gaaftii la soo dada dadkii booqashada yimid kii doonayaa gabay kii danaynayaa heed kii kala ducada badi damaashaadku laba qarax dumarkuna mashxaradiyo durbaankiyo ciyaartiyo sacabkaba kusii daray dadweynihii rag iyo dumar markii ay dareereen ninkii loo dabaal degay kamaruu dambaynina isma uga daabaxay wuxuu yidhi dalaysay daadaawo gurigiiyo damashkiisa hoos yaal iyagaa ku deeqiya diidilaantii meel maran diri waa bogeedii dami waa haraadkii dahabkii iyo xariirtii joojin waaye maankii
وحو تغي الدليل إيو درس لما إلا وان تاريخ دأوين يوران دوق لها ينبو بالدها بوقر I'm going to go to the house. ما سمعنا يا نجوى يا مجاورة هذا ما يهلع يروح هذا هنسيب بلان عن هذا في وصيف خلي جاه هنسيب بلان عن برانفا أنا هنسيب بلان وأضع هنا لكن هو حلو بهين هو حلو طيب ما خاف فيه خلونا وجد حنا حنا مري دورا مريه ذي بقى لقى فهمي دونا ذي اللي ذن عرفتيه ده ده نمو بيا تجين ملا حد بعد طبعا دول دول في الصلاة يوم في الظهر تموي جين تيبو مو عرب ممكن تيمو دول طبعا أنا في هلا عبر الجوز ما ده ولو حنا كده حنعطونها يقولي إيه كراودين ها ترى الجوز ما ده يعني ضروري تيجي منهم يدو خلفيك ده بس يدو في رقم اللي يدعسني ما صار يعني وإذا حد مو يك ما قاعد يصير كوه يجي ما بيجي دومي ولا ما حنصل عارف كيد واري هذي الجوز تعلق قوي ما ده حق يدو ولو أضف يلا هي شهر طعم ترى كل واحد فينا يدع بديها في فرصة البرنامج daro kuma la diyeeyay dhammaantii dabada soo wado fahalo qaada meel muujinaya dhulays waxay tahay hadan deero horaysay dayacnaanta laga rabin doogaad iyo waraabaha xira looga dagaagarin suuq baxay inuu cuno dabar goyo wax hadda kalena waxay tahay degdegsiimaha agana hadduu doorar ku dhalo diyaarinteeda dambaysay wala ama ma soo aray waxa hadduu degdegsiimo doorar ka tirigi tiis lacag ee daraasho diyaarinteeda dambaysay wala wax kala ku daraya cadaadu ka joogtiyo bay xasan iyo tobanow bishaacada saarnay ma fakiri kareynay haystaan wiiga waxaan tii aan filo baahiya ay islaaba dirasu ma xaqteena dawadeed waxa tahay dareenka rasuul diin inta la raaw iyada tan reese doro hanjiga aan halad kabari qof xumaan tan iyo dhinta bala dhinta ka eeyso tagal geyna waxa jira niman baalimiin oo iska haysta dunyo dumar ay qabaan iyo dahab oo joogto bisid iyo xamaatada dhexda baalanaya way digaagineeyo oo saxayna waddan xamaatada xariga la qoyso diin baan xeerada dunida ka tiray waxa kaaga sii daran nin iyo dunida ka tiray waxa kaaga sii daran kul maro ninkeedi dibadaha u joogan ee doqsadaan bay dermid u sinto kelo ga tiray aan tan wax qorne wala waxa la xaflay xamaatada kelo ga tiray doorto ka galay tiyo waadana laga galay لكن يا دين جوية مرة طاهر من هذا التقريب نزل على رئيات ملك ودي ما هو عليك دفاعي يكهي دليل وشيء إلا طوانا جزاء الغبش لا يطوره وهرية ما نقول كما جزاء الغبش نتعم في الأيام مرة وراء الجود ده يجب نسمى تكون بيغا سيدي يا شبا تايف دي جزاء الغبش لا يطوره وهرية ضمت لما هرانكا tayo soo daasho dowlo daraasad laga doonay dibadda dalka horumarkiisa iyo dadka ka saarnay tacliin loogu deeqo dibadda si leeyahay leeyahay iyo dhiyeeyay dadka si wax garan oo warqada u diray dowlo saxweeyay ana hadda jiif ka jiraa la yahay u fiican yahay laakiin hadana waa la iska hubsado way kal dheer baa ulba la iska baya waxaan ka gadigaya in aan la iska dubo qolan daloon iyo hub dheer oo shul ugu sii deeyay dabeedna qoyskii durba waxa kale ku daawan ayay dad reer xaalad xidmad ay ka qaadan fadalka dibiyaha naxmaha dawladda ee dirsh ay u qaataan hadan ka hoosan halkaan dib baa ka imaan kartaa doorba tarmaalo inta la u taabo gool daba la qaatay dad taxan la aado digta iyo garaaci markii ay ku dirin gooyay kala daatay fiidkii gobolkiina uu dhinay kala daatay fiidkii nabti suu dalayo dowladda ku noqonay meel qadiimiga geystay waxa waxyeelada ودي حابه قرته دبيان حمارته دعته رفته بها هو ذاك عصام ملك داشق وستي حلقة دازن لا يفرق انت قالوا ضامن كده الى هيد ويضل يرتيت حاجه اللي بتصدر انا واضح انا وقت قرته قال ان في قاضي كان لا ما قالوا ما قاضي هاي ضل يرتيت حاجه اللي بتصدر ده عوالي ويد طول بويا انا دودن عصري ذهب على هوايه ودرع شيء زي كده دعته بوستي انا بنت انا خليت وقفت بنيت انا اسوي عنه اول خلا حقه بس انه انت عاوز تقول كمان كلام عن قدام الدنيا يرع شيء زي كذا دعسه بيسلم
فصي إيه كصوبية ده صوت ما أدري بدو من الدعاء دي عشان يعني دارو قد جاية ده مع ذوي أنا ما أرد يرنا ها أنا ها إيش قال قال هو ده نعرف ما هذا ما أدري هيك كريم هذا النبي اللي كده يلقى كمان يعني لو في دلتين يا وحشة كده يقول دلتين أحنا لا هذا نام في مجلس ما بيني أنا هتكو حدا لكن يسوي سنة خلاص خلاص أنا راح أعيط بس يقول دلتين وأنت تقول سليم إنه سكت عن حواه لأنه واحد يقف قدام واحد ثاني هاي سكت عن حواهين مثلا إنه سكت عن حواه مش بقول سليم أما كده يوم بقول سليم أما أنت بقول سليم أو تقول عشان لوكر الكلام رب حلو أيوة نحن نقدر عليه طب في دلتين يبقى الكلام كده وصل الدنيا توش قصدي دلوقتي قالوا وما توصل عليه كنت موقع عربي طلعت فيها وجلست والله ما بنور جيسها برايو تبع في سوى حق راي طلعت على بيت الدنيا تسمع ما قدم على راي صار هي دي اللي نسيت دي وهاي كلام خلاص تبص هذي يوم تقول تبص هذي يوم تقول ممكن نورا انت دارد مثل قال ده اللي تاجي وهذا عيد طلعت صوب لا دون شيء لا دخل السجود واسف هذا السؤال كذا بينما ذكر قاعد على كذا يبدي يقد فرحه وطريقة المغوصة عندها بران براي بودول كحال الكيو أركي للسبارتي أدري بورش يا خلاص waxa kala maamulay oo ku doogaa hayo iyo gondareemi ee bariga istaagay qolaysu halkeedii dacnimo u dheero dib u laabmay soo diyaar bay tahay isna dacar leh ciibtiyo goob qasanaya daawo wax taagiyo dooro hal baashira digashada ma fiicnaa dadka laga maasto dacati oo fudaarna dibaa qaar oo si doon kala ma haysto sidii tan haye dacnimo la ay dooro ka doho waxa ma tii dib u soo yeeyay dadan xeeqayta ku bari aan adoo ma dhisna abdulrahman iyo abdulrahman وهي يبغوا بناء نوتو كلين لكن كان كنا كلية إن شو جايو في دي إن عبد القادر بقى جايو كان يقول رينا عبد القادر ويا عبد القادر مع الحسن أي يسرنا ونجي اسمها دولت دي كل ما تدي ده كيف تكون هنا كلا في يقول كلا وادي كل دي كمان كلا دي تعالي يلا ما يصير حتى واحد من الخيار وان كان انت في كذا واحد مرتا ويلا قراء بس يعني يا ري يعني كان يسوي حتى هو هذا اللي ترى في الفيديو ترى في الفيديو هذا المهم انا طوب وسمعني صوت بعض ما صار يعني اذا تغير I am not sure. هذه والبطانة بتاعي إيوه وحيال الكباب وعين قبل أبقى أتخاذ أي دوحة قلنا إياه أتخاذ أي مكة الشباب أكا إن شاء الله واحد نفق على المرحة قال يا ربي أي وحيدة لأن لبضا أنه هو آدي في الجاري قالوا حتى أسيلة هاي العظيمة تحل الجاري وأدو حون فلا تحل الجاري أنت تبكى لأي ما هي أنه نفق الجاري أكا الجهر الأصلي أي نفق العظيم waxaa abdiyo dadal kaliye deeleeyda maansaru dar banaan nidoo yahay isawaa dambaaburo nina daaxilayno dheer aad ku xidhateen sidii talag aad beerteen nadi baan u toogaa isawaan qadeeya labada balkaladoor deeleeyda maansada haddaan daaha sare uga jeeb oo waa ka qaadiye madintaa ma daayaan si doonta xaakuun waan dalak ilaahda idinahay cuncunayee mayi dahiri doontaan dabuub aan idhaahdee dooda waan jeclaystee madul qaadanaysaan sidani aan joognaa daruuraha da ayaa doon ku soo baxayo ninka duniya haysta xoolihiisa baaka dabadeed heshiisii makaasay u darataa dooduna sideedaba waa dooga oo kale hadday diin kulahan tahay dadnimana ay leedahay waxna way daweyntaa dadka way cateliisaa dabeed way qadariyaan daafaha dulkeennana inay culima dooday deellay ku tirisaa dahab la aslay weeye ku dadaala maansada markay doodu socotana daacadnimo lahaado ay isku darina waa dee dadka khayr u sheego ku dindimiya miid iyo malabta ay sidiisii dabactanina yeesho diinta ugu saleeyo deen lama xambaartee deel qaafiyaanu soo gelin deellayda maansada dacwadu sideedaba gulisguurta socodkiyo daymada sinloonka aweligeedna dayso sabcigeeda weeyaan
وقام قرسيدي سبب كنان حصول هلو أما دبعض أوضوة نجد بدا أيو تقام وخيالا شيطان هو كبدرا تتكوه حنقارا دين توكال لحشا صوتو كلو بيا سيقو إن عدير صوتان ننكي قري ديب مركو أصو قلو طبو فان كل يحي فرير ما هوادو يه ديب الله قرأيه مركان طبع تسيحلو كان يدو مدالين مدى كامل فرص بيا طبو فان صوت قري طبو الفان كفالو دلو ديدو وحي تهي عبديو دركينا صوت ميان كل يحشا دايم كاقون له صوت ديني بلوت هوي دركيه قاده عن صوت باره ما يسوى دبع عيسان دبرا عن أبوه دبرا ليرا واني قاد الدبيه تيالي أسيه واني قاد ترحليه دولي يسكينا شوقي عن دين دبعيه ما يكون صوت داريسان يسوى يسكبت اياها دبشي دوالي تعالى دبالاقو فالمحاة النوتن سسكو بايدح ويان تلق بير سويان تو طريق ويان سينيقان سويان سورت الوا بيها او صور صوت فايو سسكو وقدان سوو نيجي ده راتر تزور لوك تزور عبد هو تويو انت عشان كده انه وقت كله ديلي بس انت عشان عبد جاي اهي والان عن فرده كده كده نما كبير يهيز زمن كده يهيز زمن تقالنا يو عن بولي بين الحركة حكاوي اي انا مكا هل خاص مارك وكيف كده يو حركة مطبلتها قل بالك كده بيهو بولي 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 بس هو حيي او بلادين مجامع يبني سوى دارين ان عن طوير حكاميو oo dad markaa hadii naga dib loo soo doono markaa ay dad kale yimaadaan la beeqo oo kale markaa dabra ayaa lagu bilaabay si hore waxa ay tahay la aflay waxa deelayda maansada waxaan dooray dhowr jeer wax inaan ku soo daro doodii aqbalteen haddana waan ka daayo waxaan idin hadaalan deelayda maansada hadii aan ku duulan socod kaga bilaaboon dooxdooxa sheekada dooda ka dayso tan qaarada mabtiicna dul daraan ka toogeen dib markaanu eegeen dartay weelihiinnii waxaan doonay inaan galo dowgii ay socotaan dabro maantadii hadday doodu badatana deelqaas ma weydee soo dabaala maantada dalbisada u soo xidha dib u dhigata dowdi xakame adag mu hayna xakame yaro dagaagala xagga dabamaan ku adi doona dib u dhiga baldowr beri tanihiina gaarka ah waa inaad dar yeeshaan danka guudna dhowrtaa hadaayicina weligiin wax la door jirayo waa inaad dadaashaa toqon baan wax karanin haddii aad ka doontaan inaad dooda fadhisaan doodi waa si noocyo leh kolba dhinac kuqayso dadku wada jeclaystaan taa guusa oo keliya maa dooda kalena way jiraanay balkana mid ha ahaato kuwa kale balhada dhinac kale miyasihee baan filinta dadku imanaya tamacuwa fal shaydaan dadkuu kala dilaayo dulli way yaqaatiin waa doonni khayr daran diinteennu waa malab dadkuula macaan soo dalbalo la maloho sarbi xoog la weeyaan waxaan deel ku soo qoray rashiid guud ma diidine dadaal buu u jeedee doodii ku soo qoray dib markaanu duuso diirka iga qaadnee cabdidaacad khayrow adina dabac fanaankeen dad hayo anaa xidhay dibna waan u furayaa geedibaa dambeeye ay isku dayina dabaday inaad dib u abuurtaan deelay ku qoran guud ilaanaa dib loo furo dad kalena ogaadaan saabeqo dabar baan ku sii xiday marsii tagaagar dabar baan ku sii xiday kunansii tagaagaray doodu way islaatay hadduu doorto manayuu tacalada hareeraha ku durkaayo daadkii in dowladi timaadoy dadka kala habaysay daadka soo fasahayana dergi weyn ku moostaa cabdo waa daruuriye dibdiga qalmaanta deelayda aan idi difaac ugama jeede dabra weliyo waagweye aynu soo damiirne ku diirsada mataayo dooda guurku waa mide waana shay daruuriya ha yeeshee sujiintigu saacaadka eebiyo dacwadda u khayr badan oo kastoo la sheegee talabkoo la beeriyo soogkoo da-aayiyo bixi iyo dareemiyo dhulkoosoo gufayiyo nimcoolayda darartiyo dugsiyada qur-aankiiyo cimilada dalkeenna dadkuuda fahmaya digrid eedahaybay dadkuuda jeclaysa diiriyow dafooriyo sulcad iyo harkii iyo ballayalay dusheediyo dalkoo laga irgoobiyo daasigii la buugiyo darfurooyinkii iyo dadka kala fogaadee dibadaha u kacayee dalka sheciyo galay iyo taariikh da weynoo duuboli soo qora
شأيها أباهنة دليل كفوكلا دين تراسي وغادقة مرحاسة يتبور نقوم تاسها بالكيننا لغو دور دلائية تدال بغن كفوكلا يبديو إنا ذات من هدو دأوي هجي جيلة لمسيرة وغلقة دمبيا تستكي وحكرة ذالة لدر استغضايا تبور في جهدنا لنبدأ للبيئي ترين كالكلية تستكي دعي فنا والله القاطع لبدي إستور كنا وليس دعي عبدیو تبوس تا نیم کوی و نیم گیده به سیر تانس کارو تلاعیله عکنایی دوکان سیزی تا کلام عصیه مطرحی نیه حالا سوام سوت بالیه و اگر سرتارانه هدیک دیگه ولی تبرت کنه هجینی تو دیگر نیست این تغییر دیگه نه دیوتی کا فلوره این تغییر دیگه نه دیوتی کا فلوره تر خلاج مطریو تر خلاج مهریو طوب هو الفرناني تتكلي بمهليو تدال بينو تشنو طوب هو الفرناني تنبت عايشي ديوات هديانتي انت كان تدايو طب هو يطماتي دايو طول مدرشي بعدين آمين بلين آمين بفحش شوالا مارسي يا دمان ورب العظيم آمين بختم بي يا دمان تعالوا يا دمان وعلى الله احمد محمود بسم الله الرحمن الرحيم ام توي ده وقتنا نيو ان شاء الله ان شاء الله كل واحد في مع صدى صار كل دول عشان كاب في المنطقه عشان ارجينا انت دوادي غادي لكن حتى لما كان لبدان لود يمكن دول مرا كذا لك انا قد في هذا انا ما هو حتى لما صد ديلي دن تو سيتل كو المشاهدات دن يبور كنا اليو هو دبت السحريه انت دار ليدا ليه يعني كجبي جيتو فان كنا قتيدا كان دبشه يريد تو ياو ما هي سلطان لسكو دور حلاي حالو دن ليه كذا نحن مقعد ذي اللي بيشرين وصاروا ضغط فوق قرب مقر هيا بنا نوقف النور فضل السدود فري حاله ذن لي نجي دود دليه دور تقارب كجليه دب ندون تأفك دور في باجي دقي تيجي جوز هي في مهدد وينها نك صادنا يوضد ومن كفر دور بلي سويا ما سوي كلا درن بدع الكسوت صعر ملب كسولة وصنطي محل دير اليوم مقعد ودرنك وصنطي محل دير مهم جو وطن ضيع محل دير مهم جو ضبع عادي محو دون يا طلب قرمة كذي جهوجا حبا هيدا الدارين بلع جدا كل ولا دفاع ياهو قال عرين ضيع سمورا كي يد فوير كي يجيد الصحي قي هذا الكي تبر فيه هجان كي يوكي شاف كحري ممتع تبر فيه هجان كي دبع ثانية أنا فوري طلع هامور كي يجي هذا عن طارش كذا مفهوم ديتون عن دعوري سبانة تقوى حي له هذا نیمان دیگه دلاریه دادال کوهره اینو طلب که هر عیوه هال که دگی سنا اینو که تضال که حالا داشته کی بیت کنه آن دونه هاینو دریقی تو کایه هی سیدیک بیه هلوسی رو حیانو خبوداره. ها خبوداره. یانو خبوداره. آه. و حکایت کودرایین این طلبان کار عاده هست متیرو دبید ندون که دریقی سهاتی دون کو اکو هستی ده تری بس. آن و حکم طلب کرد. نیکی داد دلیاو دایر تیه کو تیه دنها بلشده ای اهریمه دادوین های تو دی دی مینه دل بشده ایلاف دیه دیو برشده دیه بشیمه دبلا دیه دل نحیدشده دنی واحد دارن تای شک مگه انتقاد دل بیه تو بن مهنت انتقادی امروز چی کو بن مزرعه کو بیه تو مسی من ای یو آموز من مسی تنگه گله هدان دایو داد دیه گون تیه دیه دل عده ده هاستیه هال کفارت خود دامی کن یا هدولا دوگیه برواقیه دیله ایه وان کیس مدتو بگیه دخلوری بقلا دردورتا مروفی تو دوما درمد دیه حکمه هبه مرکو دوانه حدو دوانه کرا جرا مرکه همکو سو دوگه فرسکی تداوله دوله او سیده ایده با دونی ده هم کنو اللهی دول دول که سره ایه دول که حاد ایگی تیده معبول ها چوگه طریقه اون مرایان که بسنه سیمان چهیم قاربان ده که دهیم دوشو دمه دخیه ایله ده هم که عاف کلبه ایخ ثم ما دوحة ورد شريد دمو ولا تلويني شروع وحة ورد شريد معك من ذلك هذا يعدد تلويني شريد موضوع
هذا شيء ودي لو تقدروا انه هذا مكافاه ودي اتكلم لك اياه كان غير كده يدك دكتار لبودو يغون دبال برن اما ولي دلصارو دعده هو يجري في داريه تنتا مالين ايغو الى دولار بدن يا انو دار تاغي دو بخور لمويه انت او دليري قبو كده يغو بيسد رعيه وسطا فكل ممكن نمن طالبين لو عصبيه درامده دنيانو دقنو قلبا انن دغايو دبري دوايو تيت ان لو ارتينو مهركيه دلا كون دريس ايهينو قلبي ادي باجي فقلال دميرو وحبان دخينو بالقنين كديبه دي دعتي كنا حوجي في اخلاق دي دوبا وين دعايو دقن كينا دنيو دوفار نقلاجي نمن طاعد مالو تيك هورا يغليل كبا غوبنيمو كو تاقو كو غوبنيمو كو ديرو كو دداله خير كو انقريه دين تو دعا قاتبا جي inta soo dariiqo istaddaraya geesahani wali badantiira aniguna istiitiin ma dafiri karaaye wax tan dood kale yahay sawgani lidka ah iyo diiradahan dhan xeekani badan la joogsaday yawga tan iyo masha Allah dhan isla kar joogay waxaan uga dan leeyahay duca qabaha yiniya dawlina hay oo shili toob tara ma tuugido baaleeda dooshiya karamada dulaadka duqa kuba ka yaacan hadiida in kugu simo dabadi talmatiya dacidi kalama rabo dulcadeedu waxay tahay دين تناها النقصية حتى نمرة دروسية تعلد أمامنا جد كلا هذا عن دايو سن تقول تلقى الرويان النقون دورية هي دنبية هبلا قرة يعني كان سماه ليش قاتلوا حورن كين حبكم ما فلان تمرتون لقى في ليوي يعني زين يا أثر ما هو كلي معنا كان كلي ما سن تقول تلقى الربو يعني النقون دورية هي دنبية هبلا قرة وفانا كعيد دلقها شعيل كي أنا بهذا تحسون إذا تلقت في المربع لو بدوية markalana ee fiidii markalana dibootiyo waxa lagu dabiibay dareenkeena kululeena fahayna baareeda cadda iyo dhiigii ku waraabshada nacay hadaan diinta lagu hagin dagada iyo rogatiya ubad aan dambi lahayn dalumaha madawiyada suuliyada dunaaga lagu daatay fiidii dugaaga iyo aydiya dacfiyo dhuwaag iyo dinadaha magaalada markaydaanka galiyaan dayladda dubaxda digdig iyo wasiiriga tiidiha tooyada wada wal lagu dhaayo dakaniya dibteediyo utuntiya dil dacayo halka di ku daata aqalaba daryaal aad durba laga dhigtaayo finjirtii dushiisa xabka lagu dilaasha haddaad weligeed waa lagu heshiisiintay oo jitaabaan marayna toban mara dalecada dambiga le shaydunka hoosiya damacaagu kula faqee naftita dooda badan lihidaymo kuleedahay marba lagu difaaca daacadda iyo cibaadada dadka lagu adoontaday markuu dariif ka yahayo adigoo dankaar iyo dareenta ali geliyo dooqa ciyaara ajab deeq ilaahiya diiwaanka afar kheer lagu jira inkastoo midal qabiilan ka dega bal faraska waxa iga dardaarana dooba u sideedaba sayradu ma fiicno taariikhda diinta duma baaba lagu faray saxaga xunun ka ah taariikhda diinta duma baaba lagu faray markay dadin qaniiniyo digadaanu nahayo kala nagu tul faratiya waraaq aan taboole in duqii heerka soo maray uu geeyay dibadi waa daliil bukhari ga ku daabacan bogiiso dooda waxay ku socotaa dadii cinadi ismaaciil midda kale midda kale dadaalkiyo dib u dhigashada iyo gaaxda diini maaye adigu u dooda u diirna haweenkooda cadiga ka dhowroona xariis daraadeed jidku ku dabaaxsho dadku ka maqleenta waa maxay tirsoo ciyadan baskaad ku laabtay titaankan dadan iyo dumarku ba sidoodaba maba aha daruuriyada ay maquurtigaagan haday dunidu laba tahay inay qayb daboolaan miyaan diinta lagu qoriyo maryahaaga toobo midka daadibaayo haku dubata dhaxantee astaanta diidan adiguna baldaalo marka kulli deenin kan filmaan masuuliyad waxa ku baahan tahay hadana inay ikinay lahaatan xanadeeyay masuuliyadina uu ku noqdo yaa ku guutowna adiguna baldaalo dadka qaar wareero inta qiil daciif iyo dumarkay xadaan ay dugu dhalay dhalay habeenkii ka dul gooriyaanay waa masaafada rugtiyada iyo labada sheeg iyo dugba meher qalqaliyo ugu duugada jira saxadoorkan faabaxay tii hore nin deeso daayay xilkeedo miyarna dabro helay muddisana ku soo dar halka aan ku deynin في وجود البيتي من بداية الرسالة. بالبداية تيجي. وتحصل طبعاً. مكاد أفرض وهو بنان عين. لكن مكاد تيجي خوب ضاي ضيع عنده. تأفراد بروس سودان. خوين لا يجد الموقف. تكهو بيه. دلوقتي هذا واحد هاي. ماذا حياة أنت هذا من دلما دول مريخ. وحنا وقت لا يحيى هذان دنيا لو دقن ولا جود لوري. عندي دون تحلى قاسة كل وين حلا كل وين الحال. diin tuna sidaa tirid dambi kugu filaadiya dabaaburada maareer xaka doonin meel dheer waa tocdaal xil qaadiyaha daryeelin qoyskeed
daadintii jiirada kale haboogaan shaqsiguna ha weero dukankooga madaxiya kaga daatay marado hadul buura weligood hadna daarta aasaro himmadaada weeye waxa ku dooda in haasa hedo aad iyo aad baad maadsantahay maxamed waxaan filayaa daawdayaal waxa la soo gaaray intii gabagabadii